رانا تمرك الله ما اوكلا ما حيدين وحبال لو تيديا كان كلا لو تيديا سومالي لا انا تمركود لو وحكو تيدي وحكم خاطئ نجار او اي تمر وضع او حيان ان انا مرنا اني دعين او اي عيلين او اي شابين او اي مالو دعيني اي حقي ما انت تاجم تحي اي كو تاجم وحكو موتشي نيسا sons of ordinary oo aan maxay haydad waaweyn lahayn oo waa wada very young maxay men and women haddana halka ay maanta taagan yihiin ay qaranka ugu taagan yihiin ee lagu respect gareeyo ee wax lagu weydiiyo ee meel walba loogu yeero ee halkoodii kor loo qaado mooyaan aan la abuurin waxay ku muujinaysaa Soomaaliga sida dalkeedu u jeceshahay sons of inay maanta ayaa oo kale ay qoto garwaayeen oo halka ay maanta soo gaarsiisay ay soo gaarsiisay anigoo ona waxba ka qaadayn anwa oo dabxay guddoomiyaha laakiin haddana de guddoomiyaha iyo qofka maalin kastaba wada is two different things ayaan oo kabara halkii soo gaarsiisay ay maanta uu joogo somsa waxay leedahay ammaan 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 bayda waxaasoo dhammina may dhacday anigoo farma sida demaanta guurtida la taliye waa guurtidii Soomaaliland waa upper house-kii Soomaaliland waa haweeye meeshii labaad ee Soomaaliland haddana dumar loo ogolayn oona la doonay oona la rabin farma sicid la taliye guud may u noqoteen golaha ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliland marka aad iyo aad baan runtii aan uga xumaadaa markaan maqlo ilaa la yiraahdo dumarka wax loo ma ogola waa loo ogol yahay waana laynoo baneeyey maanta halka ay hablihii baarlamaanka dooniga ay soo gaadheen maasha allah maasha allah maasha allah guushii in yar in yar in yar baa uga harsanay mid waliba wax weeyaan la subaxa koowaad iyo subaxa labaad waa meelo fiican ay soo gaadheen maalinta dambe ee ay sameysay an election ka dambe ama doorashada dambe waxaan hubaa inay shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal iyo toban ba ay fadhiisan doonaan golaha wakiilada Soomaaliland insha allah bismillaahi kariim inaynu caawino inaynu kor u qaadno inaynu muujino waxay dumarku qaban karayaan baa inaka laynooga baahan yahay laakiin dumaro waxaad ogaataan nin keliya ama aabo ha noqdo ama hooyo ha noqdo aabo ha noqdo ama adeer ha noqdo ama awow ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maxa hayd dadkeena raggeena maanta sharafta leh halkaa jooga ha noqdee mid inoo diidan ma jiree kursiga laakiin iyo kuwa way isku riixriixaano isma ogola eh oo maxa hayd mid waliba ka taru ka sii riixanayaa inaguna waa inaynu riixanno waa inaynu banaansanno laakiin aanu ku sameyno innaka oo awoodteenna aanu wadano hugeena hugeena sharafteenna magaceenna haweennimo hooyonimo walaal eeto habaryaro ayeeyo innaka intaba howan oo maxay darajo ka wanaagsan oo ka fiican ina ma jirto darajo maama wax ka wanaagsan quraankeena lagu sheegay marka inako intaaba huwan aabana inaka ka sarreyna cid walbanaana ka sarreyna marka inako go'aa huwan hooyonimo haweennimo oo ku faanayno oo aynu kor madaxa u qaadayno bay meesha aynu doonayna aynu ku gaadaynaa meesha aynu doonaynaa aan ku hananaynaa.